ما هي تهاي سببتا كدن بايسا إسع سلاد دار رئيس الوساري كوحيقين كي أهانا وسير كأرهمها قدهاي ودن كإيتوبيا مسؤول كي لباد يوغو سرهيي حكومة داوه قاميوه أبي أحمد يصيد أوكالي قدومي كوحيقين كي حسبيق بي بي شخصيغان أوكالين ميسان لكيغا جري هشيس كي سفكرد إسوامالي لان يو إيتوبيا ده مري أيا حلك بني دين عاكالينا حسبيق برواقو إي إيتوبيا هوغان كي دهاياها أيا عود أغلبياد دكو أنسيحيي تاقيرا دا هشيسك دحمري أبي أحمد يو مدحوين موسبيحي لابا قضبو أو قدن بأيا إسعسلاد دار رئيس الوساري كوحيقين كأهانا وسيرك أريمها ديباد إي إيتوبيا أيا نوربحين تيانا كسو كوبين وحاو وها شخصي فرفرعون أو قدح مغضي هشيسك دولة دا إيتوبيا يو سومالي لان أي ودا قالين وسيرك أريمها ديباد أهانا رئيس الوساري كوحيقينك وما أنت سير رسمي أو شاعيي أنو حلقا سيسك عسيلي كدب مركي لدورتي قدومي كوحيقينك حسبك برواقو أو إساقوها وانا ميد كميدا سببها وقوين أو إسو عسيلي مسؤولك كان سدح دحيل إسكوها يي ميسانك حوقان نقولها دولة دا إيتوبيا أو هقامي رئيس الوساري أبي أحمد inkastoo aanu digtar dimeek la hadlin warbaahinta hase yeeshay waxa uu shaaciyay inuu ka tagay xilkaasi iyadoo uu ka aqbalay raisul wasaari abi ahmed nasida ila wareediyo hoose xaqiiqiyey xilka digidiisa mas'uulka kan ayaa dadku ay u sibisaarayaan heshiiska dawladda etiopia iyo somaliland dhexmaray iyo cadaadisyo fuulay xukuumadda uu hoggaamiyo abi ahmed hase yeeshay warbaahinta xogaha loo baaris iyo dabagal sameysay ayaa soo ogaatay inaanay shaqo kulahayn qodobka koobaad ee uu xilka isaga casilay raisul wasaare ku xigeenkii ahaana wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Itoobiyaana waxa uu salka ku hayaa gobolkiisa oo uu ka taagan yahay qalalaase siyaasadeed iyo isfahmi waa ka dhaxaya dawladda dhexe ee federaalka Itoobiya halkani oo ay qalalaase ka fulinayeen jabhada ka soo horjeeda abi axmed ciidamada militariga Itoobiyaana isku dhacay ku dhaxmaray ila wareediyo kale oo u dhun daloola siyaasadda waddanka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan shakhsiga lagu bedelay oo ay isku gobol ka soo jeedaan in uu si weyn u saluugsan yahay Dr. Demeke ayaa waxa uu xilkaasi soo hayay tan iyo 2020kii isagoo siyaasad firfircoon oo dhinaca arrimaha dibadda ku hoggaaminayay dawladda Itoobiya waxana uu ahaa shakhsiyaadkii soo gebagabeeyay siyaasaddii iyo diblomaasiyaddii laga maleegayay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya kadib markii ay heshiiska taariikhiga ah wada galeen raisul wasaari abi axmed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland muuse bihi abdi shakhsiga kan ayaa waxa uu hayay saddex xil oo kala ahaa raisul wasaari ku xigeenka wasiirka arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka xisbiga bb mas'uulka labaad ee ugu awooda badnaa xukuumadda abi axmed ayaa xilka tagidiisa salka ku haysa laba qodob oo kala ah gobolkiisa oo qalalaase siyaasadeed ka taagan yahay sida oo kalena si weyn uga soo horjeeda xukuumadda uu horkacay abi axmed iyo xilka qaadis lagu sameeyay gudoomiye ku xigeenkii xisbiga bb oo isaga ahaa sida oo kale lagu bedelay shakhsi aanu ku qanacsanayn oo ay isku deegan yihiin xisbiga barwaaqo ee waddanka Itoobiya oo kulan yeeshay maanta ayaa waxa uu cod aqlabiyad leh ku taageeray heshiiska dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhexmaray kaasi oo ay sheegeen mas'uuliyiinta xisbigaasi horkacaha oo raisul wasaare abi axmed ugu horreeyo in naf iyo maalba ay dawladda Itoobiya u horeyso sidii uu hirgeli lahaa waxaana iska soo daba dhacaya tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadayso Addis Ababa kuwaasi oo ay iskaga difaacayso Muqdisho hargeysana ugu soo dhawaanayso iyaga oo dariiqa u xaadaya tallaabooyinka ay Itoobiya qaadaysa sidii uu u hirgeli lahaa heshiiska taariikhiga ah ee Abiy Ahmed iyo madaxweyne Bihi ku dhexmaray Addis Ababa bishii koobaad kowdeedii 2024 kaasi oo xiisad ballaaran ka dhaliyay geeska raisul wasaaraha Itoobiya abi axmed ayaana si weyn loo saadaalinayaa inuu Soomaaliland iman doono kadib marka uu ku dhawaaqo aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana magaalada Hargeysa saacadaha fooda inagu soo haya ka anbabaxaya wefdi ballaadhan kaasi oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya halkaasi oo labada dowladood ay kulan si wada jir ah ugu wada qaban doonaan kaasi oo aqoonsiga uu raisul wasaare abi axmed si rasmi ah u shaacin doono iscaasilaada raisul wasaare ku xigeenka ayaan khusaynin heshiiskan taariikhiga ah ee u dhaxaya Soomaaliland iyo Itoobiya